Poland oo qarxisay bamkii ugu weynaa ee dagaalkii labaad ee adduunka. Kanaalka Biesti oo u dhow badda Baltic qiyaastii 750 qof oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa laga daadgureeyay si loo qarxiyo bam miisaankiisu yahay 5 tan. Bamka oo si fiican loo ilaaliyay ayaa laga helay sanadkii hore xilli lagu guda jiray qoditaanka magaalada degedda leh ee waqooyi galbeed ee dalka Poland. Saraakiisha militariga Poland waxay sheegeen inuu ahaa bamkii ugu weynaa ee dagaalkii labaad ee adduunka. Xilligaas waxaa loo aqoon jiray qaraxii dhulgariirka iyadoo uu naqshadeeyay Ingiriiska. Isticmaalkiisa waxaa bilaabay ciidamada cirka ee Royal oo weerar ku qaaday markab dagaal sanadkii 1945. qofna kuma dhaabacmin qarxintiisa. Saldhigga laga helay bamkan sanadkii hore oo la yiraahdo Swinosia wuxuu ka mid ahaa saldhigyadii ugu muhiimsanaa ciidamada badda ee Jarmalka ee ku yaala badda Baltic intii lagu guda jiray labadii dagaal ee adduunka.